oo nasabiyadooda lagu muransanaa oo afar taxabo xir xiran ahaa ee Layla Kase Layla Kasto aan dhahay ayaa saakay magaalada Goldogob tuulo hoos tagto dalsan la yiraahdo rag xiniyo waaweyn oo reer chalaflaf ka hoos ah oo waliba rag tiro yara ayay u kala qabatay ase la yiri ho meydadkooda iyo dhaawacooda waa ka carareen reer horaayey horta inaad tihiin saas ku ogaada Laylo idaaroodkii inay kaa waaleen ilaa markii horeba kastuumaad u ahayd inay daaroodkii kaa waaleen ay ku dhaheen derbi baa noo tax dadka kale markii leeyahay gareed hebel waa sultan hebel waa boqor hebel waa markii leeyahay adiga markii lagu fiiriyey waxaa lagu yiri derbi daaroodaad darbi daarood xiniya leedahay iyo tiraad leedahay iyo difaacaad u leedahay ma lagu dhihine waxaa lagu dhahay in nasabiyadaada lagu muransaya daarood ma aaminsana xitaa inaad daarood tahay marka wuxuu ka doorbidalay inuu derbi ku dhaho derbi xun oo maaragtay derbiga mexico camal inuu kuu baxsho because wax ma tihid waa iska daba qortaa you are nothing marka saaka raggaad doonatay waa ragga ka duubiya midu waa difaaca border to border oo hawiye waa difaaca keliya aan la mari karin waaye waa rag birka adag beesha saacad horta meesha kuma joogto baryo midu kuma joogto baryo qori caaradiis bay ku joogtaa raggay ka qaadana waa la yaqaano oy ka difaacatay abwaankiinaaba sheegaba abwaanka Layla Kase ayaa wuxuu ku gabyay yaa u sheeg mareexaanka gedi iyo miraha daarood sacad baa mulkiyey dooxa mudug loona mari waaye loona mari waaye micnaheeda ma taqaanaa micnaheeda waxay tahay dhowr jeer ayaad isku soo raacdeen idinkoo hartiya dhowr jeer ayaa waxaa isku soo raacday idinkoo daarooda waana ka difaacan weydiin waa iska celin weyseen waxaa waa dhulkii waad ka qaadi weyseen si walbo dagaal u dhacane asaga lebenta ugu sareysa qaadanay marka sacad ha ka dhigana micnaha rag oo meesha baryo baryo iyo dowladnimo iyo dhul galmudu ka tirsan iyo waxaa ku jooga ha ka dhigana waa raggii haaf qiyaama dhigay oo 1600 oo qof hal habeen gowracay oo daarooda dhulkaasna ka kiciyo waa rag kaftama ba ninka xilligaas joogay haddana waa joogaa wiilashiisaana joogo sacadkii hore iyo midka hadda waa same dhalfadooda waa isku cabir kuwii hore ha u malaynina oo ni duli jira inay dhinteen oo kuwa hadda fulayaala ay soo baxeen marka waa adiga maalin walba derbi daarooda ahay dhahay maanta maxaad qubahaada ugu soo carartay Layla Kasto Layloy maxaad maanta qubahaaga uga soo carartay maxaad meydkii ii dhaawaca aad ugu soo carartay wallaahi inuu dagaalkan uu hawiyana u baahnayn sacadoo dhanna u baahnayn maanta laf ka hooseyso reer chalaf ayaa niga dhaansatay reer chalaf laf ka hooseyso oo afar qof ah weliba qabiil dhan xitaa ma la dhihi karo ayaa Layla Kasto ka dhaansatay 2 minute ay ka dhigtay haddii meelaha qaarkood 9 bilood lagu qaadanayay meelaha kalena 3 bilood la fadhinayay waxaan waa sacad waa nato muuse suudiye la xoog ayaa mar wuxuu yiri ma ogtaa minay bac tahana waa bajiha adiga derbi ma tiida bacata bacne fartaasaa ku filan waa lagu bajiha ee waxaa ku dhihi lahaa raggaad maanta isku dhiririnaysaan haddaad daarood oo dhan xitaa soo wadato oo dhulmahantaas uu difensigiis ka soo baxo oo majeerteen oo dhan isku imaadaan oo mareexaan isku soo raacaan rag 10 jeer niga adkaan karo oo weliba dagaalka noocaasa faa'iido ugu jiro waay waayo dhul badan ay niga xoogi doonaan dhul badan ayaad kobahni laga goyn doonaa meydadkiina ka carari doontaan taariikhda isma bedeli doonto sacada laga adkaaday maba dhici kartaba soo ma fahmin marka laba mid kala reeba Layla Kasto inaad faantaan oo dhahdaan oo sacada isku tataabanna maanta waxa waa guuleysanayna
iyo inaad soo oysaan oo tiraadaan xasan shiiqa ka dambeeyo arintan waxa laga controloya Djibouti ha irr Soomaali waa irr Soomaalo ma baahno hawiya loo baaneen abir gudina loo baaneen saacad oo dhana loo baahneen reer jalafa naga dhaansanaayo intaas ayay ku dhamaanaysaa sheekada marka waxaan rabaa daawadayaasheeda inaan fahansiyo horta dagaalka wuxuu u socdo dagaalkan oo tuulada dalsan ka dhacay wax kale loo ma dal laha waxaa la rabaa in halganka lagu joojiyo halganka shabaabka lagu wado hadda in lagu joojiyo la rabaa markaanay dhahay dadkan waa shabaab kalkal waxaad u maleeyaysaa inaan qabiil ahaan u necba aniga no dadkan waa shabaab kalkalkii oo saxda ah waa hadda waxaa la rabaa fiiri musalsal yar oo waxaa la rabaa in la sameeyo isjiid yar la sameeyo rabaa ma fahmi شيتشيت كاس اه قال مدوغا وحي كسو حد قلب حدود بدلان هيا بدلان هيا اسك الدفاعي هيا مدح وينها تو قال مدوغا قال مدوغا تو كسوغيا يولا ترا قال مدوغا ها اريتا واري قبيله الهويه نوسو تول اصو ولا الدوله ديسن نوسو تول ان دهان اي حدو روان كدمنا اي صومالي اسكو ببدشو ماركتي جديد اي وحيوان نوعاسه شباب كدقال كيس انا اوجوك سدو او لو كلا سفتو دارود اي هوي ورتا اغلقاس اد مانتا لطي مادين مركورا افكاس و الهي نيسي موكته افدار دير و الهي نيسي لكي حنيات اسكو دفاع دان مس اد قد غالانتان مليه دين تد اسكا عبر اياتين او ماتع مركا وعايدة دي لها حداد الشباب اسو هي اللسان oo galmudu qashqashaad ka bilaawdaan raggii ayaa joogo ciidamada NATO ayaa joogo oo sacad haddaad u malaysaan inay maaragtay dagaalka shabaabka ay ku mashquulsan yihiin no difaaca waa sidii sacadku laba xabo xiir xiiran oo layla kasta camal maah kuwana muqdishay maaragtay madaxtooyada ka difaacayaan kuwana galmudu way difaacayaan kuwana waxa waa gaalkacyo aad ba ugu jiraan kuwa shabaabka la dagaalayaan waa rag iskala qaybi kara laakiin idinka ma iskala qaybi kartaan waayo halka maroo nala qabto waad cabaadan daarode sida gooj cadama iskugu imaanaysaan marka xuduudda galmudu dad ka soo baxdaan horaa loo qabsanaa waxa waaye ilaa garwaana lagu imaanaa marka arintan waa arrin siyaasadeed waana arrin lala doonayo in lagu mashquuliyo dowladda hadda howlgalka ay wado shabaab meelaha lagu haystaa hadii lagu yiri oo dhowr iyo toban maalmooda lagu haystaa shabaab oo lagu hareereysanya hadii lagu yiri meeshaasay waxay rabaan inay ka soo furaan hawiya cid la rabto nabad ma jirto ana haddana idhaha marka daarooda warkiina waa cad yahay bal ragga haddaa iska celi kartaan iska celiya ragga xiniyaha waaweyn leh haddaad iska celi kartaan iska celiya musalsalkii hore ayaa qabya naga ah haaf qiyaama wan ayaa qabya naga ah baati tuwan sugeyna haddaan hawiyo nahay hadday bilaawatane ragga ugu futada.